كون كان آدميجا جوغا قفكستا كربادي سيو كسكي سو هلا ياهو دادكوا كلامان هدي آد كلو لعطو هلا بودين كشي كالنتا دا كقادو دادكوا كلامان ويحي كلوان اكسان قاربا كوهانا يه هكا سومين دا جيستي دادكوا كلامان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دواد حبنتي كلامان اوه مساسا شكتين كلي مركات يابتن مساسا شكتين ورهوي ورهوي غرابو غرابو ور غرابو سالا يه غرابو بدر ti ku mandal laakin gabiir bon khos duugnaayna daraaba gabiir khos duugma fadaana baahle gadoon warniki qaraabta qashir weynaada ee wixii ka hor yimaada cun warnimayo hadaan wardi siyo niki madaxweynaha ka aha his shabeelle ali abdullah usbulaha war madwiinagi hore dheer ki hore ki dambuu geed oo qabsadaba ninkaas waa la yahay marka xilibanadi beenta u sheegay ee xogaga ka duubtay ee xalalaha madaxweyne adiga madaxweynaha hadde hoos baa shoosi kalaabteen wax la arkay ayagoo kuwi kale la fadhiya wadaayay beesa gaadashay way beemni sheego marka cala kula xal kuwi xal lahay macnaa in xinta kala xilka waa ka qaadnay aadan kula jirna hadda waa la yaabay marka wax la yaabanay wax odaga loo sinaayo hadaan rabin inuu meesha si joogaba ma dhaha wayne mari dhahay waad aleenere adduunida adduunyi roobka badi may dhareen mugulaal dhalaaso aragaas leeri wargeek wali jirtaano joogdan amhaariga madaxweyne nin latina isin usin isin lay marida haye madaxweyne marida wariya bismillaahir rahmaanir rahiim wariya hoy wariya maxaradu bay bakool buu way joogtay maxad muqdisho uga hortaaganta arinu way ma soo wacuna anix war hoy waradig ha ari lanki lamudum baraba urawa mansuur san lahaydan shansin ko hore walaan isku wareejisan lahaydan haali leeray human raj hibal ka sey ka oo xaqooqul dadkan doodaw iyo ka larka ka dhaganyin yatiinti adadamaayti yatiinti adadamaayta kuleeti galan hays leeyin mahakamad alayka mahakamad alayka waleeyin reed meeli marsi doonaa magorada wana wada reed raay aruri asubey soomaaliya doona dhax gaadi lama injal behen haano may leeyin bugdung i bashdung ha leeyin ka ka toodogo baas diibi bunjeeran duway meelajay walka difaac ay leeyin haano may leeyin waxaw na baray waxaw na bidiya ka weeg leeyin qordan in qowada wa leeyin lamadaas la injal bahi warni waalan ba taay xasan daahir wali wuu xiran yahay wali wari abeys afjeeb oo ulwiin doonjeenasa war abdurrahman jaaban bar ilaahay hawna xariisto waqtigiisa dhamaaday cid shemale mareekanka ku dhinta gowyo laa tasar la soo dhaafay wuxuu ahaa wasiir aan leeyahay dawladda gacanka allah hawna xariisto waxayna wada ahaayeen madaxweynihii hore maxamed siyaad wasiirka maaliyadda iyo arrimaha dabadda la shaqay fiican ma soo qabtay laakiin tiisi ba dhamaatada waa dhinta mareekanka ku dhinta allah hawna xariisto ninkaas hal mar oo yiri shilinka soomaaliga soo noolaynaana ka daray kuna laasin soomaalidi ore abira amani jema bariya wakhasyan wakhana wakhana ore khuli gana wariya mahsan saumalilan darish wade samano ana khamna khawasqina dakhala wakhadina khuf kharigna madahdu nuhna wahrina waliba khuf ana khawarebin madahwayna mani khuna bannow wariya madaxweyna Soomaaliland wuxuu yiri doorashada ayaan laga walwalin si nidaam ay u dhacaysaa marka dadka aaminsan doorasho dhici mayso naftooda been u sheegeen siilaayo meesha si fadhin maayo doorashadu way dhacaysaa ama xaarana laga tashan maayo taa ku jiifta kuna soo toosay buu yiri siilaayo wareedaha waxaas wax ka daranaan arkay Soomaaliya waxay noqotay dadka lacagta ugu badan laga qaado marka xajka la aado waliba qofka Soomaaliga lacagtu xajka ku aadaayo laba qof oo Mareykan ama Yurub ama meel kale ka timid ayaa ku tagi kara si taashadaan shooda laakiin ki Soomaaliga buuq lacagta waxana meeshaas lacagta gaarsiiyay iska daba wareegasho la laaba musu iyo wax la mid ah oo aanu midaas la yaabanaa naxariista bay ka tagaan shirkadaha dadka qaada dadka ma ay u naxariistaan dufa ku baxaan wariyada markii min la isku tago dadka Soomaaliya ka yimid meelo kama ayaa la dajiyaa dadka kalena meelo VIP ah ayaa la dajiyaa ayaa noo sheegintaa waa ognahay
marka Soomaali meel ay isku dulmaneen maba jirtee hataa beedkii Ilaahay waa lagu dulmiyaay waraani siin waraani warseen haaye buglaan may baartay baasidi anshuurta dadkii dhiibu waaye beer jawa buud lagu tumaday waran war anshuurta qofkan bixin waa qaanul wadan im aan buudka lagu tudan way saayla wariya dollar tiro may baaray eedi eed aan ka eebo waray jom kin jong langilaray kuurid wago yah ku jeedi war dadkii Sierra Leone dadkii way ku dhamaadeen baa liiri hortayda ka tagniyo Sierra Leone ha ka gal sun ha lagu qasay qaylo ma ja ma binu qof ka qaylo wala xariya